meela kale toho waxan qaltaaginina dhagihiinu waxa luqluq maraw alaas laamigu imaana laamiga imaada imaad ma sha Allah waa leenahay madaxweynaha waa ku taageersanahay waxaan leenahay hambalyo hambalyo halkan oo ah dugsiga hoose dhexe ee Najaa waxa ka socota diwaangelinta shacabka iyadoo halkan gadaashayda ahna ay ku sugan yihiin dadweyne aad u tiro badan isla markaana doonaya inay iska diiwaangeliyaan goobta qaybtooda warbaahinta sahalkay bal la hadlay ayaa sheegay sida habsamida leh ay diiwaangelintu halkan uga socoto bismillaah wadhow hay magaca yasin faar yusuf waxa kamid ah dhalinyarada magaalada boosaaso waan ku faraxsanahay sida habsamin la'aanta adoolsa u socoto waxaan rajaynayaa dadku yimaadaan kaararkoona qaataani waxaan iga dhigan tahay aan ku codeynay inaan doorasho xul iyo xalaal u direereyno waana ku hambalyeynaynaa hambalyaan leenahay waana guul noo soo hoyatay inay maanta 24 sano oo budlaan asaasan tahay in koow iyo hadda doorasho nin iyo cod ah oo qof walba وقف وكوكنا عسيا هاي عتكي سسينا يو ما شاء الله علينا هاي مدح وينها وكو تاجر سنا هاي وحنينا همبليو همبليو ما شاء الله وانا سود وينينا هلا كنا ينوتشوجنا و ميل كم إذا جوب كم إذا سوجوين كي دقمة بوساسو وحنا اللي راهدا سكول نجح تور شالة وحنا دين رجينا يا تيم بكشغينا يا قول inaan ku guuleysano dhamaanteed umadana si hufan loogu shaqeeyo ilaahay inaa hawsha kaga cabsataan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacay waa maxamed jirido xogayaha degmada ee u qabilsan urka tebig ee waxaanu halkan u nimi kormeer ee aanu kormeereyno ee shaqadu say u socoto ee aad baan u aamanayaa team leaderrada naga hoos shaqeynaya hawsha wada إلا لنا سوى ناقصا بيوحو السعودان تدوينا وحن قباقيا إني صبحان مالن وين وي مالن فرحات دوي سيقار أنا حافظ بورا دهان سيقار وحن نوغو تهي فرحات صابتو آه ما يركي مغالا ده بهاد قوبتا جوغنو آه نجح اسكد ديوان قليا أو جيدين فرحات بنو تهي انتا بركة لغير هيا بو برهامج كان برهامج كان سوغي اني مدو أو ياشي سوائن أبي ياشي سوائن أنا ولا أفرص ضيع لنا وياي. قال كيبل إن ما ما محيك هاجد أنت ما دام أكمل تيا أساس ياشي بنت لا تني حل جا أسر جوكتي ما أنت إن هالكن إسكدي وانجليسو أديو إسود ديارنا يينا دعدي سو وقت دو. ده أفرت صنعة عن قف سياسي أها أو ومن ليدرشيب أها هو قام ياشي هوانك أناها وحن أركايي هوانك تلاضاضا يو شعب كتلاديسا meel dheer in lagu gaarsiin karo markii iyaga gacanta loo soo gasho xukunka oo dib hoos loo soo daadejiyo daadejinta xukunka oo ah shacabku inay xukunka iyadu qabsadaan gabdhahan oo dhan haddeer diiwaankay gelayaan kadib muddo kadib in ummaddu ay hantaan oo ay gacanta ku qabsadaan oo ay codeeyaan oo ay codkooda si xor u codeeyaan farxad ba ii tahay maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn bulshada magaalada Boosaaso waxaan leeyahay soo baxa codka dhiibta isdiiwaangeliya maskaxdiina iyo ra'yigiina iyo xornimadiina muujiya xukunkiini baa laydiin soo daadajiyey ka faa'iidaysta meelo kale toho waxaan qaltaaginina dhagihiinu waxa luqluq maraw alaas laamigu imaana laamiga imaada imaada waxaan ugu faraxsanahay isdiiwaangelinta ka socota goobtan horumarka la gaaray aad ma ugu faraxsan dareenkeena lagama cabiri karo aad ma u faraxsanahay maanta maasha Allah ma ogtahay macmil in akoonka Saifin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam